waxaan ka jawaabay cabdi hore adeer horta runtu waxay tahay Somaliland waa dad waala ah oo maqan laguna talagalay iyaguna aan aaminsanahay inay ku talagaleen sida waxay yihiin inaan lagu dhaafinin xal lagu midaysan yahay la helo wixii ay kalasha qabaan laga fariisto wixii taariikh hore dhacay inaanaan ag fariisanin mustaqbalka aan fiirino aan hore u fiirino waxaan shaki ku jirin soomaali oo aan somalilan haysanin soomaali dharma haddana waxaad la socotaa inuu jiro fariimo iyo dadaal ku aadan in somalilan iyo soomaaliya ay mar labaad isugu soo laabtaan miiska wadahadallada sidii horay culaysku u jirayna aan la ag fariisan wixii horay usoo dhacay mustaqbalka la fiiriyo laga wada hadlo waxyaabaha jira laga wada xaajoodo xal anfici kara iyaga iyo dalka intiisa kaloo soomaaliya isugu timaadaan la jiro arrinka ah mar labaad somalilan hadda jawaabta horan bixinayay waxaan taabtay inay jirto yeedadiilo cusub runtii yeedadiilada cusub oo aan ka hadlayana waxay ahayd wararka soo baxayay oo hadda ka taabatay uu ka midig haddii ay tahay arrimaha wadahadallada somalilan in la bilaabo oo loo wajaho si dhab ah waxay u baahan doonaan in qorshe loo dhan yahay lagu galo qorshe dhankan ka yimid ama dhan kale ka yimid oo keligiisuhu ma socon doono annagu hadda kow iyo laba iyo saddex qorshe la yidhaahdo miiska saarano aan inta wadahadalladaas la tagno aan rabno in la khasbaayo ma jiro wadahadalka bilowgiisu wuxuu noqon doonaa in loo fadhiisto qorshihii lagu gelaa laakiin waxaan mar walba aad iyo aad u adkaynayaa oo aan rabaa in dadka soomaaliyeed meelta kastoo ay joogaan ay ka dhaga qaadaan dowladda federaalka oo uu hogaamiyo madaxweynaha maxaa cabdulaahi maxamed iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre annagoo wasaaradda arrimaha gudaha ah oo amuuraha hadda aad ka hadlaysaan iyo kuwa maanta meesha loo joogayba dowladda federaalka wakiil u ah waxaan jeclahay anu wasiirkii wasaaradda ah inaan idin caddeeyo waa naga dhabka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalkaaba in la soo celiyo wadahadalada soomaalilan dadka walaalaha ay wax ay kala tabanayaan la galo xal wanaagsan oo lagu wada qarxo oo lagu midoobana laga gaaro arrinta hirshabeelle waa ka xumahay ma ahayn arrin lagu khasaaray waxaad ogaataa ama kulligiinba ogaataan soomaalidu intay raacato tahay oo geel iyo ari iyo lo ay usoo faayaan subixii waxyaabaha daaqa iyo biyaha ku saabsan oo qabaa'ilku isku qalinaan mararka qaarkoodna la fogeeyo oo naf badani ku go'do waa socon doonaa qiyaastii waxay u baahan tahay in si maamul dowladnimaana loo xakameeyo si dhaqanna loo xakameeyo waxaan qabnaa dammaanad dhaqanka hirshabeelle oo madaxweynuhu casumay oo yimid oo kala hadlay arrimahaas madaxweynaha aniguna aan goobjoog ka ahaa oo lagu ballan qaaday dhaqan ahaana maamulka iyo dhaqanka hirshabeelle ee arrimaha xakameeyaan dowladda federaalka ahina wixii taaquleen oo loo baahayn ay ka shaqayso marka arrinkaas arrin lagu guuldaraysta ma ahayn mana rajaynayno in lagu guuldaro